بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومي أقول شعبكم مدنة شيخ هذا محمد نور آدي آدي أيوم حسين سلام كقذال يما تعلن ولا ريال عو وعوكر وشرف وينها كما هتعلن يا حلبان هذا شرفت له كسو قيب قلع عشدان عشدو عشر رين رين يا فرحت يا دبال دق ماهن واسيدا وشي قدوميها حالة عد أدك أو كلول أيان دل كين إيدد كين ما تسوي وجهي سومالي أنا هي سومالي دون إن بدن حالة عد أدك وي سومارين كوا كلو كسي عد أدكنا إلها أوغا توري أو آنان سو قابل سينين لكن كوا آن أنو أما قعماين سوقي سن أما آن سبب وهين أيان سومارنين الحمد لله إن بدن أو دباتوين كاس كمدا وكسو سمت بحني وكنا بدن بذي حالة جودان دلكا مانتا ماشي مري سؤادي آد أي أونا سنتاي ورمركا ومد صوماليات أي كويك سنيسو وحبضن وكمدا تلابوين كلوقا هذا دنعاس آدي آد أي وداريان ورغرح بذين هسا يا شيخ سيدي قدومي وشاقي habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahay la yiraahdo markii waagu soo dhawaado waxyaabahan arkayna maanta waxa ay ku saabsan yihiin marka uu inaas xigmadahaas ayay dugsan yihiin dalka muddo laba sano ku dhawaad ah dagaal ayuu ku jiraa cadawga ummada Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal ku jiraa dalkeen Soomaaliya iyo dadkiisa guula la taaban karo ayaan xoo ah ayaa laga soo hooyay maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah nabad lagu maraa dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaas maanta ay xor ku yihiin kuwa kalena ay ku shilsanayaan waa dhiiga geesiyaasha wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan allah u naxariisto jannadii firdowsan allah geeyaan leena intaa kadib walaalayaal duruufaha aan soo marnay inta badan waxyaaba aan kasoo kabanayna ayay ahaayeen waa aan soo marnay cudurro iyo shuban biyood iyo daacuunno iyo dhibaato ay jirto waa aan soo marnay macluul iyo baahi iyo abaaro ay jiraan waa aan soo marnay colaado ay jireen oo qof walba habeenka caawa nabad waagam kugu beri karaa oo islahaa waa aan soo marnay hadda u dambeeyey fatahaado iyo biyo iyo daadad aan kasoo gudub aan soo marnay maalin walba meel aan soo marinay waa aan soo marnay magaalada Muqdisho laamiyadeeda dhufaysa ka dhex qodan yihiin oo cadowga aan magaalada Muqdisho iyo xaafadaha iyo madaxtooyada agaarkeeda aan kula dirirayno dhammaan caawana Muqdisho waxaan kula dirirayna meel boqolaal kilomitir u jirto ayaan shabaabki aan kula dirirayna intaana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay dhulka marka qiimahaas leh dalka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadeed ee wiilashaas geesiyaasha ay naftooda u hureen si ay sharafta iyo ciziga ummadda ay leedahay ay kor u ahaato oo dadka Soomaaliyeed ayaga oo madaxooda u kor yahay ay ummadaha caalamka wax ula wadaagaan dadkaas qiimaha badan leh oo sarkaalka hadda aan magac dhabaynay uu ka mid yahay ayaa kasoo baxay iyo kuwii weligood kasii horreeyey ee dhiiggooda ku bixiyey caawa maanta waxay taagan tahay dhulkii noocaas ahay in cadow uu yiraahdo intaanan qaadanaya mid Soomaali ah oo ama uun damac adduunyaha u geeyo ama garaad yaraha u geysayn uu yiraahdo intaanan bixinayna dhaqan caalamku yaqaana maaha dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay ayadoo intaan ka liidata ama ka qadiimsan ama ka horumar yar ama ka fahm yar ay soo ogolaateen maana way soo diiday tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray
وحلوير اسفهم كي كود جنوري مقالة عدي سببها لغو صحيح اللي يري دولة الصوماليات يددك الصوماليات وحيهو أركان دولة ماد لغو سو دولة دلك الصوماليا اللي يراد كما يرى يان مقعي اللو يل يلي يان معنى اللو يل يلي دلك الجمهورية فدرالك الصوماليا لغو سو دولة jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duuray ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool ma aha qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo Amerika Minnesota ku nool Stockholm ku nool maxaan ku raadaa Paris ku nool imara Dubai ku nool Istanbul ku nool Nairobi ku nool jigjiga ku nool maxaan ku raadaa meel walba oo shaqsi Soomaali ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay waana ka jawaabeen maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogan waa ka jawaabeen hadii uu aadan yabaal joogay yaadii uu burca joogay yaadii uu boora ma joogay yaadii meel kale oo dhulka Soomaaliya kamid ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin kamid uu joogay uu ka jawaabay codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsooneyn ayay bannaanka la yimaadeen sawaxanka iyo qaylada boora ma ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa waxaan ammaanayaa inuu bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ee qaarkood xabadaha lagu ridayo ee qaarkood la kala eryayo ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taaganahay ee fadhina aan ka hadlayna qaarkood ay xiran yihiin xurriyadda laga qaaday waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteesteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mid ah in aanan muxuu ahay aanu bixin waa ammaanayeen waa ku ammaanayna sharaf iyo karaamo iyo cizzi ayaynu ku noolaanayaan biri siyaasad ma aha maamul ma aha qabiilays iyo reer hebel ma aha gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya eelaha Xasan Sheekh bixima karo dhulka Muusana bixima karo mid kaloo biri maadana bixima karo waa runtood boqolkiiba boqol gabadhaasi waa runteed bixima karo anigu Muuse bixina bixima karo mid kaloo biri imaan doonana bixima karo laana shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhinto la soo daafacay oo la diiday in la bixiyo qarniga 21-aad kama suurooda dowladda Itoobiya iyo dadka reer Itoobiya dhammaan waxaan leeyahay ha ku kadsoomina ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisa waayo ma dhacayso ciidan leenahay biyahan leenahay duulimaad kuma ahayn dal kale iyo dad kale ciidooda iyo dhulkooda kama gorgortamayno kama macaamilayno kamana heshiin karno taa ka dhulka Soomaaliya ka mid ah waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Itoobiya madax iyo shacab iyo cid walba hadaad tihiin ha ku kadsoomina kuwa oo Itoobiya inay ku kaalmeynayaan u qabo oo maxaan ku yiraahdaa ama gagabanayo le Soomaaliya laba biri waaye waa iska aamusi doontaa dadka Soomaalidu waa iska ilowshiye dhow yihiin way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha dhulka ka mid maaha waxaan ilowno wax badanaan ilowna dulqaadaan leenahay samiraan qabnaa
محبده اي جعيلك امده ادونك ودمان جعلنا هاي لكن وحين لا يلوى اللونة وحبادنا نرى يلي دادك الصوماليين دلقات اي ليهين دلقات كسد يسلم معها دلقا قاران قادنا يا ee adiguna raali ka noqo waa dayusnimo taariikhna umalihin dayusnimo iyo dulinimo iyo doqonimo taariikh umalihin Soomaali hadaan nahay meel kasto aan joogno dalka Itoobiya darisaan nahay ismaanan dooran waa laga yaabaa hadii la weydiiyay Soomaalidu diris bedel la noqonaysa hadii la dheelay maya inay dheelaayeen anaga waa laga yaabaa Itoobiya diris bedel la noqon hadii na maya inaan dheelay laakiin maanta ma joog dirisanna diriskan wax badan ka dhaxay dadka reer xamarka maxay kuma maahi jireen balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaaga qoriyeysta kuwalan maxay dhigeen balaayadaada qofkii rabo digaagaaga iga cisho ku dhaaha qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cisho karo biya jira balaayadeen qofkii rabo dhulkiina rabnaa soo dhaaha balaayadeen qofkii rabo dhulkiina rabnaa soo dhaaha dhulka naga laga leexdo war caalamko ma si kartiin ma waxay kartiin kuwa laga sheegayay ciidan badan Itoobiya u dhiseyna kuwa laga sheegayay waa maal gelinayna anaga dhiseyna magaciisi kuwa aamusan oo isla Soomaalidu British intaba waxaan leenahay ku kadsoomina Itoobiya waxaan leenahay shacab iyo dawladba darisaanahay daris wanaagaan diyaar la nahay waa diidnay dalkanaga inkii duusiyo rabo waa diidnay taas waa xikmad weyn aad iyo aad weyn waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed sida aan sheegay meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari meel walba jooga iyo kuwa dalka dibadiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen waa ku mahadsan tihiin wax weyn aadna qabateen difaac weyn oo dalka ayaad gasheen kuwa shaqadii waa la idin hayaa isleh ee aamusan ama la idinma soo gaaray islow waa la idin soo gaaray shaqadana la idinma hayee fadhiga ka kaca dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan difaaca dalka waa difaaceena dalkeenna waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaaceena cid kasta oo aan la kaasho karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna yaana nalagu qasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno yaana lagu qasbin nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo diris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha dariska nala ahba dhammaan yaan rabnaa wax kasta oo dana ah isku xiran oo ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano laakiin yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno yaana lagu riixin albaab inaan garaacno aanan rabin yaana nagu riixin inaan garaacno qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aan sheegay waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa walaalaha xildhibaanada ah dalka baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan
الصومالي ده أيقظ حدود بنان كذا جرموجيي ثلاثة في عن يعقل علنت في عن بحيي يتصالين تعقل قلك أعدود عصرك أقرق كوي لباتنا سيد الله دق ما أيتاي موجيي أطي المامي ولا ليه نكله أيقظ وأم هاد علنا سجارة وأم هاد علنا وحان سيدو كلا بقادين تهيتو كوات كينا يا دادك والالا سيدو كلا مسؤوليين تا أيوغو مسؤوليات هيا او هي بدله او مقوع له مسؤوليات دي حق اسكت لغي اي رأنوغو تانو تان تانو هاي امد اما او دارتي ماها اما ميل دالكي سيدو لغو يلي مسؤول كسي نقون مايو كو ييرينه وا بقادينينا وانو هم بليينينا inta kala ee meel kasoo ay joogaan waxaan warmeeshi Soomaaliya iyo Soomaali magaceeda iyo jiritaankeed iyo karaamadeeda lagu waxyeelaynayo xeradaas ka dhaxmuuqanin sharaf iyo karaamo iyo mas'uuliyad kuma aha inaad xeradaas ka baxdo oo meel nadiif ka istaagto ayaa karaamadaada iyo sharaftaadu ku jirtaa waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Soomaaliland waxaan rabaa inaan iraado dadk Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idin kama qarsoona waad garanaysaan kadaaya dadka in aad ku qasabtaan in ay ka tanzulaan ciziga iyo karaamada ay leeyeen in ay ka tanzulaan ha ku qasbina dadka aro aro iyo calooliyo umba ka si dhalanaya dadku cabsan maayaan guriyahan ku noqon maayaan لأن جوري وحي أكوجي في أو هي بدي إشرفتي أيدات كتابتين هكتابنن وحكسو هرودن وحي ليهن سلو غمارم دات كرامدو دي لا تابتي يان لغسي فوغانن كاللغوان توبو هاللغن نقضو سومالي وا ولالو أما اسكو مامول إيا أستان إيا هل عالم هاوز جوكتو أما دور عالم هكال جوكتي إيه سومالي وا سومالي Somali dan ukum itu sendiri. Lulus ke Somali yang Iran, Somali dah sekarang si dia. Somali yang yale? Somali yale. Somali yang Somali yale. Somali dalam bidang dalga figure seven kan, dah ni sembilan kuno albasma. Wah bidang sanjegi, o North Eastern kuno, o Kenil kesanat kuno, o Djibouti kuno, o Mahan kira dalam Minnesota kuno, o London kuno. oo meel kasta waxaan ku jiraa caalam kamida ku nool waaye Soomaalida iska leh Soomaali marka sidaas inaan u wada ognahay waaye waxa muhiimka inta kadib maalin dhawaan waxa sheegay haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo ninki cila dhaamiyay ee la isku soo baxay loo yimid war maxaa dhacay Mas'uul Geeli waa la dhacay Geeli waa la qaaday ninka ugu soo horeeyay raayay oo geel la qaadayaalahay markaas uu yiraahdo anaalahay waa fiiri markaas uu yiraahdo geelaaga waxa qaadanin guntigaaga arkay marada saad u guntan tahay maradii oo kala raaracdo oo si uu guntay oo dhinac uga dhageeyo gacanta ku hayo arkay markaas uu yiraahdo sidaad u guntan tahay nug arkay ayaa geelaadi qaaday dhulka Soomaali lama sheegay jirin Soomaali sidaan u naalanin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato dubka aan xajisan aan duuban si fiican aan u duuban si fiican hadaan u duubanno lama soo qaadashay iska daayay lama soo haweysanaya xataa dhulka naga ama odayaasheenni hore maxay yiraahdeen aswa ishi bergi xurriyadda iyo xamaasada dhulka looga ma dhulka oo dhamo tagay ba ninna dagax u tuuray caawa meeshii taagay ta dhulku waa tagay hadana dagax loo tuuray dagax aad u tuuraysid facebook iyo twitter ka iyo maxaan ku jiraa tiktok ka waaye dagaxaaga la maqdan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale waxaan leeyahay kuwana waa u diyaarsan yihiin waa ciidamada qarabka sida oo lagu daray ciidamada difaaca bulshada macuusleyda loo yaqaano meel kasta oo ay joogaan
وكو ديارسن او عاوه لغا يابا ايدو روب دايو ان اي جيت هوس كو جيران عدو قاديان ايرالينيان انتن كو وا كو بنانك تاغن او بوركا حبين والبشيد ايو بنانك لا تاغن او لا غراعيو لا ارييو قاركود لا خيرخيري كو وا كو ديرده ايدعدا انت سو استاغي واخ دبتا ميش جير انت شيغا ايغانا لا خيرخيري waxaa soo dhan markaa isku soo doro dadkeena iyo dhalinyaradeena nisba yar igiin dhalinyarada inta soo hartay maga galaho faraha badano waxaan idin leeyahay maanti la kalaariyo guriga la joogey ma aha loo diyaar garoobo difaaca dalka usoo istaaga ka soo baxa guriyaha haddaysta mowqifkiina waxa aad qalbiga ka wada jeceshid qalbiga ka rabtaan oo ogahay ku qowla banaanka la imaada meel kasto aad joogtaan hadii loo baahdana inaad naftiina u hurtaan u diyaar garooba Soomaaliya maarintay dadka dhalinyaradeedu u baahneed oo loo heeli lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta ilaa idinkiis waxaan leenahay waa intaas shar wadayaal maahin dagaal ogayaal maahin حما كشقيس ماهن لكن ديوسين ماهن وما تجرتو تاريخ لهنا وما تجرتو او تاريخ لهنا حارب هذا الكاس دولد يتوبي شعب يتوبي شعب في عنوى دولد يدعون وما قبل دولد دولد يتوبي وحن لنا دولد كاسو ماريات دقالك حقيسة الريحنا looga malib keeno waligeedna looga malib keeni dagaal iyo colaad xageediyan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabada iyo wanaaga iyo diiris wanaaga ay rabaan ay diyaar ku yihiin ha lagu la macaamilo saasan leena markala iyo markale umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waa bogaadinaya waana dhiirigelinayaa waana maxaa u hanbaliyeynayaa kuwoodii soo baxay inta dhamana ha soo baxdaan leenahay dalka annaga iska leh dadkiisi maanta jooga waa annaga waana loo soo ilaaliyay shalay annagoon joogine annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri waa u ilaalinaynaa maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yiraah xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay maanta waxaan u baahanahay ujeeddo midaysan inaan leenahay ujeeddo midaysan inaan leenahay u baahanahay hay'adaha dawladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay shacabka iyo dariiqada inaan ujeeddo midaysan ku leenahay wax kasto aan suqabno dib aan u dhiganno unity of purpose ujeeddo midaysan maanta aan leenahay ujeeddo midaysan aan leenahay waana midaas midda maatan aad ma tabixinaysaa midda maanta karaamada ayna ilaalinayso inaan kala karaab qaar dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna liira kuwa qaarkood waa ku dulugana liira soo suurtagal maaha Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudan ay wada naqanay ama qowmiyad dulaysan ay naqanay laakiin bara sharaf leh barna sharaf ma laha ma dhacayso horan uma soo dhicin waxaan anfacay inaan sharaf wada leenahay waaye waana wada lahaan jirnay waana wadan leenahay caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin waa wada leenahay aan ilaashanno aad iyo aad u maasantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh